waxaynu bilaabaynaa ama gudagelaynaa casharkeenii koowaad ee mechanics maanta ardayda ay soo codsadeen koorsada cusub hore ayaan u sharxay maadada ilaa iyo 8 cashar ayaan ka sameeyey oo youtube-ka ku jirto sidaa darteed arday cusub ayaan isku keenay oo group aan u sameeyey gurubyo marka ardaydii ayaa qaybtan teamkan waa teamka mechanicska teamkii structure-kana iyada insha allah waxaan isku dayi doonaa inaan maalinta berida usoo diyaariyo inkastoo structure-ku ardayda u kala baxeen laba qaybood qayb oo structure advanced macnaha structure 2 camal rabto iyo qayb doonaysa basic insha allah iyadana weli codaanta waa socotay ilaa beri insha allah soo marka casharkeena u gudagalno casharkeenii maadaama casharkan cashar la mid ah oo sidiisii ah aan hore usoo sharxnay xooga badanaa ma saarayn laakiin waxaan sameynaynaa short notice wixii aanan soo sharxinna meeshan ayaan xooga ku saari doonaa maanta waa maxay mechanics waa waxaa weeyaan is the branch of physics waxay ka tirsan tahay branch of physics that deals with waa qayb ka mid ah physics-ka af Soomaaliyan haddaan kuugu sheego ama kuugu taxliiliyo qayb ka mid ah physics-ka waaye waxayna macnaha qeexdaa shayga markii uu ku jiro xaalad static macnaha xaalad istaag ah oo aanan non motion wax aan soconin sida building construction building-ka wuxuu ku jira xaalad static ana wax aan soconin so xaaladan static-ga building-ka wuxuu helayaa forceska markay static ku jiraan wuu analyze gareeyaa mechanic-ga forceskana markay wax motion saaran yihiin wuu analyze gareeyaa so labada buu isku analyze gareeyaa waxaa loo kala qaadaa mechanics laba qaybood static mechanics iyo dynamic mechanics labadaas ayaa loo qaybiyay static wuxuu qeexaa haddii tan uu sheego marka uu ku celinayo shayga marka uu yahay wax taagan awoodeeda ayaa lagu analyze gareeyaa waxaan hoos tagaa mechanics-ka waxaan isku dayaa inaan short note ugu siiyo macnaha example macnaha oo kooban dynamics-ka static-gana waxaa meesha gareeya bachelor degree-ga ama civil-ka inta bachelor degree dhammaantiis inta la baranayo waa static waxaa laga yaabaa adiga waxaan dhammayn 2% inay dynamics soo galaan halka masterka aniga hadda aan ku jiro completely uu yahay wax dynamics wax looga hadlo dynamics marka static ayaan xooga saari doonaa ilaa maadaama uu bachelorka uu civil-ka dhan uu yahay waxyaabo taagan wixii la dhisay wax taagan wadadii wax taagan maadaama wixii dhan yihiin wax taagan soo civil-ka bachelorkiisa xagga ayuu xoog saarayaa maadaama wixiina ay yihiin walax taagan forceskoodii ayaa la analyze gareynaya inay fahantiinayaan malayna taas halkaas ayuu gudbaya dynamics-kana waa cagsiga statics-ka wax socda awoodoodii ayaa la analyze gareynaya waxaa loo yaqaanaa dynamics iyadana waxaad ku baran doontaan insha allah markaad masterka gaartaan wixii intaas ka bacdi haddii aad u baahataan qaybtan hore aan hadda soo boobsiiyey ee mechanics-ka si guud oo macnaha bit by bit macnaha one by one ah waxaad ka heli doontaan cashirka koowaad ee mechanics-ka ee youtube-ka dhex yaalo insha allah soo marka cashirkeena maanta topic-geenii koowaad wuxuu inoo noqonayaa covalent concurrent force oo ah waa maxay covalent concurrent force ayaan u qeexi doonaa introduction-kiisa covalent concurrent force sidoo kale waxaan ka hadli doonaa iyadana xoogaha equilibrium condition waa waxay xaalada noocee maxaa weeye waxyaabahaas oo dhan ayaan xoog ku saari doonaa insha allah resultant sidoo kale of covalent concurrent force system xoog ayaan ku saari doonaa iyadana waan sharxi doonaa maanta topic-geena resultantigana iyadana waa arki doontaan markii aan hadhow cashirkeenii labaad ayuu noqon doonaa in laga shaqeeyo oo gacan lagu shaqeeyo insha allah waa soo duubi doonaa anoo gacan ku shaqeynayo maanaan presentation soo bandhiga resultantiga of covalent concurrent force-ga waa arki doontaan isla maanta sharxadeena laba ayaa loo qaybiyaa laba qaab ayaa loo helaa analytical method iyo graphical method labadaba insha allah labadaas ugu muhiimsan ugu waaweyn waxyaabaha lagu helo marka labadaasna insha allah waa baran doontaan iyadoo analytical method iyadoo graphical method waxaan isku dayi doonaa inaan 3 example ka sameeyo 5 exercise ama assignment insha allah guys so
waxaan idinka filayaa wada shaqeyn aad iyo aad u wanaagsan lamis theorem kana waa si lamis theorem waa arki doontaan insha allah laakiin xooga badanaa ma saari doono laakiin resultant ayuu si fiican ugu shaqeynaya dib ma lahan iyadan lamis theoremka qofkii baranaya inuu heli karo laakiin badanaa sifilka bachelorka intaan ku guda jirnay maxaan isticmaalaynay resultant iyo analytical methodka iyo graphical methodka lamis theoremkan waa xeer kale oo gooniya oo ninkaan magaciisa lamis so introduction kana u maana marka covalent concurrent force waxa la covalent concurrent force waxa weeye tusaale ahaan sawirkan tusayaan halkan imaan sawirkani x axis oo ujeedaan x axis kan iyo y axis ka waa algebraically graphically waxaa meeshaani oo ujeedaan waxaa la sameynayaa force 1 force 2 force 3 iyo force 4 afar force ayaa ka dhex baxayo afartaas force waa kana hal mar imaado definitionka covalent concurrent force waxaa la when the acting force line of action lies in same plane acting forces maadaama adiga muhiimadana waxaa weeye sorry afartani force covalent concurrent force waxaa la maadaama waxaan ay yihiin wax same plane dhacayo macnaha hal plane dhacayo hal plane way wada dhacayaan because x axis iyo y axis ayaa planekooda ah in a single معناها intersection كay sameynayaan ay yihiin single point معناها a point waa meel afartooda meel iskaga imanaya ma jirtaa waa jirtaa waa halkan origin afartaas ayaa waxa loo yaqaanaa covalent concurrent force afartooda at least waxaa loo baahan yahay more than one waa kana inta ku arkaysaa when the acting force line of action lies in same plane ayuu dhacaa x y and meeting waa kana wuxuuna ku kulmayaan at a point each other midkiisa kale hal point ayay ku kulmayaan c to b laha covalent concurrent force oo wax aad iyo aad u fudud dhammaan afartan force inay ku kulmaan single point waaye muhiimada lagu sheegayo covalent concurrent inay hal isku jahan oo socon karaan hal jahan oo socon karaan wax oo macnaha cusriga ku jiro so waxaa loo yaqaanaa covalent concurrent force macnaha waxaan doonayaa wixii inaan af soomaali idinku sharxo oo aan ingilishka aan anigu soo saaray sida practical ama aan u gudubin maadaama dadka jaamacadda dhigataankiin ingilishka dikaan akhrisan doono sawirada iyo wixii waan isoo raaci doona insha allah so covalent concurrent force waa fahanteen oo malena shaygan markii x ay x iyo y axis ay same plane yihiin afartoodaasna ay ku kulmayaan hal mid single point intersection waxaa loo yaqaanaa covalent concurrent force iyo waxbay kula noqon englishkaada ayaa ku qeexi kartaa haddii xitaa imtixaanka lagu weydiiyo aad ilowdo waa maxay covalent concurrent force ama hadhow markaad jaamacad dhamayso interview iyo wax yeelanayso shaqay waa lagu weydiin karaa su-aal simple ah covalent concurrent force maxaa wax qof engineerinka waxaa waaye waxyaabaha banaanka iska yaalo inuu barto lagu baahaya waana wax dhacay dad qaar in shaqada lagu weydiiyey marka interview lagu weydiiyo marka waana simple waa waxaan inay same plane ku yaalaan intersection koodana uu hal meel u noqdaa not 2 points 1 point waa inuu noqdaa dhammaan forceska halkan waan ku arkaysin hal meel ayay iskala kulmayaan okay taas halkaas ugu gudbo halkan imaaw equilibrium condition waxa waaye wax kale maahan markii la joogo engineeringka civil engineeringka khaasatan if a system of forces hadii lagu dhaho waa more than two way noqon kartaa laakiin laba iyo wixii ka badan waaye system of forces hadii loo ujeedo jamac waaye s u socoto system of waa more than two waaye on a body a system of forces acting on a body waa laba force laba awoodood iyo wax ka badan marka dhex socdaan on a body ama ay culayska saaraan walax taasoo keeps macnaha balance garaynaysa ama ilaalinayso the body in a state of rest if a system of force acting on a body waa ila fahanteen amalan haddii system of forces yani laba iyo wax ka badan ay jilaya dhex jeexayaan ama kusoo dhex soconayaan ama forceska ay soo pressure garaynayaan walaxda taas oo ilaalinaysa keeps ilaalinaysa waaye the body in state inuu ku jiro xaalad state ah
macnaha xaalad taagan of rest taasoo ilaalinaysa xaalad taagan so or ama waxaad dhihi kartaa in state of uniform motion inuu noqdo ama sidoo kale markaan dynamic ayaa waxaad dhihi karaa equilibrium so wixii aan kusoo koobo marka equilibrium conditionka waxaa waaye dhammaan forceska ha ahaadaan wax horizontal force ama vertical force markii la joogo statiga oo wixii oo la isgaranayo wixii ay yihiin wax taagan ama ha noqdaan wax culus inay la aha ay noqdaan zero dhammaantood inay noqdaan zero wax kale ma so aan kugu celiyo haddii for example hadda ila jeedaan buuggan aan hadda gacanaha ku hayaa buuggan waa buug taagan ma socdo force saaran oo awooddeeda gacanteeda hadda hoos ugu sii jeeda awooddeeda saaran markii la isgaraynayo equilibrium conditionka wuxuu ku sheegaa awood kasta ee buuggaas oo taagan saaran inuu zero uu yahay oo la mid yahay so 20 is equal to zero alu dhahaa so marka dhammaan horizontal forces ama vertical forces inuu yahay zero sidoo kalena dib waxaa ka arki doontaan momentiga xitaa inuu noqon doono zero equilibrium condition ayaa lahaa haddii lagu dhaho equilibrium condition waa maxay equilibrium condition wax kale ma dhehaysid simple so all forces summation of all forces isku darka ama wadarta guud ee forceska inuu zero yahay sidoo kalena momentiga uu zero yahay wadarta guud markaa ku dhahay forceska waxay noqon karaan horizontal ama vertical wax kale maaha we can say that alternatively we can say that the resultant force is zero so the system of force will be in equilibrium condition sababta resultant uu leeyahay waxa waaye resultant way ku xigtaa si faahfaahsan ayaan ugu hadli doonaa so the coplanar concurrent force waxaa la dhihi karaa iyadana markay ku jirto in equilibrium condition waxay qancinaysaa satisfies the following condition wax kale ma waxaan ii sheegay waa horizontal force inuu zero noqdo vertical force inuu zero noqdo markii la joogo equilibrium condition coplanar concurrent force coplanar concurrent force waxay dhammaan wixii same plane ah in a single point ka wada jarayaan laba force iyo wixii ka markay ku jiraan equilibrium condition dhammaantood waxaa loo qaadanayaa zero waa fahantay soo maa wax kalena maahan wixii ku sheegay algebraic sum isku darta guud ee dhammaantoodana iyaguna waa zero wax kale maahan marka ha u maano ashirkeedii inaa fahanteen u maleynaa equilibrium condition waa mar kale ku xilnaa equilibrium condition wax kale maahan dhegeyso bas qoro af Soomaaliga dhammaan forceska ama ha noqdo horizontal summation of fx abdusaan taqaan wuxuu la noqonayaa equal to zero markii equilibrium condition wadarta guud summation of vertical forces kana wuxuu noqonayaa zero sidoo kale moment oo imaan doonana wuxuu noqonayaa zero same wax kale maaha khalaas uu ku sheegay okay inta imaano resultant of coplanar concurrent force haddii system of force macna is the single force hal force وهل أو معناها هل أو associated obtained by combining a system of force أو لا حريته أنت ما هو أنت شرحين أو ما كنت forces كان محل جدا ما يخو force وهذي كش سكيلو كوبلانا كوكارين forces force يعني ما هو وبلينك واي اكسس اكسس أنت محل يستا أكثر force يستا 1 2 3 4 محل كلو يستا أكثر تيتا يستا تيتا 1 تيتا 2 تيتا 3 تيتا 4 معناها التيتا مركان كهذا waxaa ka wada afar angle haysta so afar angle ayaan haystaa aniga tita waan ku soo bartay alfan oo iska dhigi karo no problem so marka meeqa haystaa angle 1 angle 2 angle 3 angle 4 saameynta ee ku dhalan ee yeelan karto afartan force afartan awoodood iyo afartan angle ayaa waxaa laga wada dhigayaa hal awood macnaha hal awood awoodda ugu badan saameyntooda hal awood ayay noqonaysaa awooddaas ayaa la sawirayaa algebraical hadhow arki doontaa calculationka hadhow algebraical analytical labadaba u xalinaysaa so marka meeshaan wixii oo summation of x na waa qoraysaa summation of y na waa qoraysaa summation of x na waa qoraysaa oo saana waa qoraysaa rx reaction of horizontal forces the reaction of vertical forces resultantigana inta kaliya mar walba ma noqonayso intay noqon kartaa mar hoostaan usoo aadi kartaa mar waanay baraya qaabka usoo aadayso iyo wixii dhan marka waa maxay resultant force awman resultant force waa farqiga u dhexeeyo forceska waa farqiga u dhexeeyo
forceska wax kale maana halkan uu maano intii mo inta waxa ujeedaa so hal mar aan intii maano xogeer waa mashquul sorry farqiga u dhexeeya intii imaam hal mar farqiga u dhexeeya labadan force 2 newton iyo 4 newton saameynta awoodeed ee u dhexeyso for example qofkan 2 newton halkan geeskan jiro haddii uu 2 newton halkaas u jiido oo dhankaas u jiido qofkan kalena uu culeyskiisa yahay 4 newton oo halkaas u jiido labadan saameynta u dhexeysa waa maxay labadan saameynta u dhexeysa waxaa weeye 2 newton qofkan waa la jiidanayaa oo qofkan 4 newtonka ayaa ka awood badnaanaya laakiin saameynta awoodeed ee u dhexeyso waa 2 resultantiga waa 2 dhanka oo u socda 2ga awoodda dhankee u socotaa macnaha dhankan ayay u socotaa oo dhanka 4ka waa sawireen dhankaas ayay u socotaa sidaas si lamida ayaa waxa u samayn doonaa sawiro sidaas lamida mujeda awood hadhow waa xisaabi doonaa hadda idink maadan gaarin y iyo x ay u kala bixi doonaan xta mar walba dhankan u jeedayso oo positiveka y-dana oo dhankaas positiveka u jeedayso marba xisaabta meesha kuu keenta haddii la rabo labadooda negative mida ay ku keeni forcigana sidoo kale resultant forcigana sidoo kale afarta jihood mid kasta ayay dhiga doontaa oo arki doonta marka waxaa waa saameynta awoodeed ee u dhexeysa for example kan iyo kan waxa u dhexeeya maxaa u dhexeeya labadan markay kuu soo baxdo dhexdooda ayay ka sawirayaan labadan markay kuu soo baxdo for example vertical forceskayga summation of y-da waxaa ii soo baxay positive hadda kor ayaan u sawiraa x-geedana positive ayuu soo baxsan ayuu soo saameynta labadan u dhexeysa waa maxay waa soo helaya iyadana calculation ayuu leeyahay dan labadooda dhexdooda ayaa waxaa dhexeysa resultant way fahantiin soo maha afartan force ayaa waxaa laga soo dhex helay laba force oo ah kan oo taagan oo verticalka oo ah iyo kan oo horizontalka ah labadooda dhexdooda saameynta u dhexeysa ayaa waxaa ka dhex sawira horizontal hadhow afartan waxay noqon kartaa mid verticalkiisa downward yahay iyo mid negativekiisa ama positivekan iska eego oo noqdo horizontalkiisa hadhow markii day ka dhex sawira hadduu verticalka san yahay kanna uu san yahay for example ifan verticalka hadduu downward yahay horizontalkana oo sidiis yahay hadhow intaa ka dhex sawira inta ayaa ka dhex sawiraa so hadhow angalkanna qaabka lagu helayo insha allah waa arki doontaan biomatical method xisaab ahaan ayaad u arki doontaan so marka saameynta awoodeed ee u dhexeysa labadan horizontal forcegan iyo vertical forcegan ayaa loo yaqaanaa resultant force sidaad meeshanba ka arki kartaan labadan saameyn kan waa 2 newton kanna waa 4 newton 4 newtonka dhanka u socdaa dhankan saameynta labadooda u dhexeysa waa 2 newton labada newton saameynta u dhexeysa waxaa loo yaqaanaa resultant force forka hadduu dhankan u socdo dhankan ayay u socodsiinaysa haddii forkan uu halkan jiri lahay dhanka u jiri lahay haddaa kor uu jiri lahaa kor ayaa u aadi lahay resultant force that means waxaa waaya gurigan awooddiisa dhankaas ayay u socotaa garateen aan u malaynaa marka dhammaan resultant force waxaa dhammaan forceska oo isku jiro forceska afarta xaba ahay ayaa waxaa ka samaynaysaa single force oo kala wax kala maahan a single force associated torque obtained by a combined a system of forces a system of forces waan ii sheegay wuxuu noqon karaa laba force iyo wax ka badan waana sax oo sababtoo ah intaan igu tusayaa oo meeshan waxaa yaala afar force ayaa taalo so laba force way ka badnaan kartaa laba force afartan force ayaa waxaa noqonaya waxa la iskugu keenaya hal force waana resultant force saameynta u dhexeysa so I hope inaad fahanteen wixii kalena insha allah aniga ayaa si ila soo xiriiri doontiin aniga ayaan ii fahansiin doona resultant halkaas ayaa ugu bixin resultantii marka qaab lagu helo waxaa lagu helaya resultantii analytical method iyo geographical method cashirkan aan ka hadlayo waa bilowgii mechanics waa iridii laga geli lahaa mechanics waa albaabkii laga geli lahaa mechanics so muhiim waaye inaad fahantaan aad ku cishcishataan qolada sida basicka wax u doonayso qoladii oo yaqaanaan way yaqaanaan qolada hore usoo marto iyagana muraajacaysanayeen waa falilah alxamd so resultant forcega waxaa lagu helaa laba qaab resultant forcega waxaa lagu helaa laba qaab excuse me resultant force wax lagu helaa laba qaab inay analytical method ku heli graphical methodka hadii tooni tusaayo waxaan graphical methodku waa kala graphical hadhow ugu dambeyn waxaa sawiraysaa kan ayaa sawiraysaa xisaab hadda aragtaan value uu qiimo ayuu ku noqon doonaa artan qiimo ayay noqonay tiitada qiimaheedu waa soo helay tan waa soo helay qaybta ugu dambeysa kan ayaa sawir doontaa insha allahna waa baran doontaa analytical methodkina waa xisaabtii laga sorry
xisaabtii laga shaqaynayo inta hadda kuma taal laakiin xisaabtii aad kusoo heli lahayd qiimahan ryda iyo rxta iyo rtan qaabkii loogu soo shaqayn lahaa hoostaan ku shaqaynayna iyadana analytical method labadaba waa lagu helaa resultant force waxaa meesha garanayaa ardayda mechanicska mechanics team waxaa soo qoraysiin ama soo qoraysiin paragram low force paragram low forcegan waa muhiim laakiin badanaa waxaa ku arki doontaa casharada kale ay soo socday triangular low forcegan oo macnaha insha allah waa heli doontiin haddaad insaan qofka wax baranayo ilaa maadaama internetka iyo dhammaanay waxaan ay ku wada jiraan labadan proof halee soo qoro for the next lesson insha allah inta aanan bilaabin qof walba haddii ardaydu dhammaan ay soo wada diraan ama ay cashirka wada daawadaan insha allah waa assignmentiini koowaad paragram low forcegan waa muhiim oo arki doona cashirka xigo iyo triangular low forcegan labadooda oo qoran xitaa ma doonayo inaad pdf aad soo degstaan oo qortaan waxaan doonaya inaad warqad a4 soo qaadataan aad calaamaysaan verticalka iyo horizontalka madax baad qanaan sida assignment loo soo gudbiya anyway saad kusoo qurxi kartaan warqad soo qurxiyo labadii dhinac mastarka qaybta madaxana mastar iyo mari mastarad macnaha qalinka la dul mari qaybta geeskana bidixdana qalinka la dul mari proofkan labadan proof ii soo qor ii soo dir soo qor soo sawir groupka soo dhex dhig insha allah assignmentkiini koowaad marka resultant forceki labadanba waa ugu shaqayn doonaa oo ah analytical method iyo graphical method so cashirkan cashirka xigo wuxuu noo noqon doonaa anoo ii qoraya waa kana ujeedin sawir ahaan iyadoo qeexayo xisaab ahaan waa kana gaari doonaa insha allah so marka cashirkan idinkaan iga doonaya inaad soo qortaan cashirka xigo macnaha waa iska skip garayna paragram nunka resolutionka triangular waxaan dhan waa iska labadan ayaan xooga saaraynaa oo analyticalka iyo geographicalka ayaa qaybaha ugu muhiimsan asiga ayaa kugu soo lalaabo doono waad arki doontaa xitaa imtixaanaadka oo ku arkaysaan ardayda qaar dar haddii isu diray xitaa imtixaankooda ugu jiray in waxa sawir loo soo dira la yiraahdo analytical method iyo graphical method ugu soo shaqeeya loona helo resultant force marka cashirka xiga waxaa ku baran doontaa insha allah iyadoo xisaaba oo gacan aan ugu shaqaynayo oo aan soo helayo resultant forcega dhammaan forceska processka loo soo kala marayo insha allah ugu dambeyna graphical methodka labadaba insha allah waa qaban doonaa cashirkeenii maanta ee koowaad ee mechanicska halkaas ayuu noogu eegyahay intii aan ka wada kulmi doono cashirkeenii labaad ee mechanicska waa inoo kulan dambe laakiin assignmentiga aan ii diray waa paragram law of force iyo triangular law of forces ardayda doonaysa inay mechanicska halkan muhiim ugu cilaa ardayda doonaysa mechanics teamka inay si basiga u bartaan waxaan aniga dhidid aan idinku gelinayo inaad barataan oo aan dhididkayga aan idin siinayo waxaa weeyaan inaad wixii fahantaan wixiina waa in la shaqeeyo inaad keliya video inta fiirsata aad ka tagta maaha waa inaad ogaadaa inaad ila socotaan oo ila shaqaynaysaan markaas ani naftigay waxay ii dhiirigelinaysaa waxay ii dhiirigelinayna cilmi ka badan aan idinkani bari karo insha allah aana ku ogaa karo inaad ila socotaan in kale cashirkan paragram lowka forcegan ardayda sifil ka dhigato waa u muhiim triangular lowkan waa u muhiim xitaa imtixaanaadka qaar waa la isku weydiiyaa qaabka proofka ay ku imaatay so marka insha allah cashirkan xiga forcega proofkiisa iyo waxaan qori doonaa analytical iyo geographical methodka oo 2 or 3 examples xitaa waa gaarsiin doonaa hadba waqtiga intuu nala gaaro insha allah so marka paragram lowka iyo triangular lowka waa kasoo shaqaynaysaan waadna iisoo diraysaan cashirka xigo ilaa aad dhammaantiina ka keentaan fartiinan iyana isku ekaanin oo hal qof yaa laga soo wada dirin dhammaantiin fartiinan waa wada jeegaray doona insha allah kulankan iyo ku dambe asalaamu calaykum